abaartu waa weeye xoolaha baaba madarka yaraanaya dhulka abaar noqonaya geedaha nacfi guurahaya ceelka xataa biyo ka go'ahayaan xooluhu waa baaba ahayaan dadku waa baaba ahaya isaguna kilomitir xawaaye afar camal waa kilomitir saasaan umalaynaa meesha ayaan biyo kasoo doonan jirnay biyihii ilmo ma dooni karaan meeshii ilmo biyo kama keeni karaan ilmihii waxaa looga baqaa gaari inuu dilo hooyadii markay magaalada kasoo shaqayso xilliga ilaahay oo keeno ay biyihii soo qaadaysaa waxaa laga yaabaa habeen habeenada kamida biyihii inay ka caajisto qof dariskeeda biyo ku caabiyo oo maqribkii ama cishii ay imaaday is u laabi karin cabdul markii aan meesha soo degnay waxaa dhacday in biyo la-aan ay nagu qabatay dadku ay biyaha uga soo qaadi jireen ceelka shishe iyo caka kale iyo dhul fogfog laga soo qaadi jiray oo dadku noloshiisii markuu raasan lahaa uu biyihii soo xamaalay Basically, the program support is these different vulnerable communities, both host community and IDP population in Galkayo. Some of the activities we implemented with the Eco Funds are family latrines for the rural host community. We have IDP emergency latrines, rehabilitation of boreholes, and also water quality materials and monitoring tools. We have wash committees that consist of hygiene promoters, community water users committee, borehole operators, borehole mechanics, who actually interlink to ensure that the most vulnerable members of the community are able to access to water. If you have not any water, you cannot do anything. Had ARC ayaa waxaa markaas nagu soo caawisay biyo gelin. Aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayna biyahaas si wanaagsan ayaan u isticmaalnaa. Aad ay arsiin aad ay u mahadsan tahay. Water is life. If you did not cut a water, you did not cut a life.